ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha xaq u dirirka deegaanka ayaa maanta howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano hoostaga magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo si taxadar leh loo fuliyay ayaa lagu dilay 3 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka hargagixisada, waxayna ciidamada gacanta ku dhigeen hub fara badan oo kooxdu u adeegsan jirtay cabsigelinta shacabka iyo dhibaataynta dadka aan waxba galabsan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa xaqiijiyay in ujeedka uu ahaa in lagu ciribtiro maleeshiyaadka khawaarijta meelaha ay kaga dhuumalaysanayaan, lana xaqiijiyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaalka joogtada ee ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka ee iskarabsanaya ku xoojinayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee raba inay carqaladeeyaan horumarka iyo xasiloonida dalka. ciidamada xoogga dalka oo mar kale muujinaya geesinimada iyo sida ay uga go'an tahay dadaalka dalka looga sifeynayo maleeshiyaadka argagixisada. Bismillahir Rahmanir Rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maantay ciidamada xaqdirka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa khawaarijta oo ka qaadaysay sakawaad waxay ugu yeeraan dad masaakiina aagga baarax aadan iyo madaarig ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dul dhaceen. 3 nin baktigoodii waa kuwaana waa tusaynaa waa arki kartaan. ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay ku guuleysteen howlgalkaas qorshaysnaay annagoo ka warhaynay inay aaggaas imaan doonaan, dadkana sakawaad ka qaadi doonaan. xoolihii iyo dadkii waxay ka qaadayeen meeshii aan waxa weeye kaga soo furannay. 3daas ninna waa ka dilnay, qoryahaasna waa ka soo qaadanay aad arkaysaan. waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo meel kasta isku dayaan inay waxa weeye ka qaadaan sakawaad ama baad ka qaadaan, dadkeena kuma fiirsan doono, waa iska dhici doonaa. sida horey waxa weeye dagaalka ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waa guuleysanaynaa. ilaahay idankiis waa cadow, waxay reebayaan malahan, naf iyo maal deymayaan, dadka shacabka deymayaan. waana iska dhici doonaa haddii ilaahay yiraahdo. haddana waa iska dhicinay, waxaan nahana waa ay yaqaanaan. dadka ay ku soo kadsoomi karaan maaha reer Xarar Dheere. waxaa naga dhaxeeya annaga iyo khawaarijnimada la yiraahdo birta naga dhaxeeya. Assalaamu calaykum.